mooshin soo jeedin oo ku saabsan wax ka beddelka kaabista xeerka saddexaad ee nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeerka lambarkiisu yahay 14/2011 ama nambar 14/2011 annagoo ah mudanayaasha magacyadooda hoos ku saxa magacyada iyo saxeexoodu halkan ku lifaaqan yihiin waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin mooshinka ujeedadiisu kor ku xusan tahay annagoo cuskanayna qodobka 42 iyo ka 43aad ee horsaadka golaha wakiilada waana sidan markaan aragnay ahmiyadda ay leedahay in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2011 markaan aragnay qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee ku taariikhaysnaa 16/1/2022 ee sumadiisuna ahayd MSB/DDL/01/2022 gaar ahaan qodobkiisa afraad oo tilmaamayay in la kala qaado labada doorasho ee xisbiyada iyo ururada ururada iyo golayaasha deegaanka iyo qodobka lixaad ee qaraarka oo faraya hay-adda ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka kale ee dalka iyo xeerka doorashooyinkaba annaga oo maanka ku hayna qodobka 74 farqadiisa labaad xarfihiisa ba ta iyo ja ee dastuurka oo jideeyey sida mashruuc sharci oo noqon kara curin xeer cusub ama soo jeedin wax ka beddel ama kaabis xeer dhaqangal ah sida loo soo bandhigi karo iyo qodobka 42/1/8 qodobka 43/3 xubintiisa ta ee xeroosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 haddaba si loo fuliyo qaraarka maxkamadda dastuuriga loona waafajiyo qaraarkeeda xeerkan dalka waxaan halkan idinkula wadaagaynaa lifaaqa soo jeedinta wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta xeer lambar 14/2011 qodobka koowaad erabixinta farqada koowaad waxay u dhigday sidan urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaan geliya urur ahaan si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran waxaa loo dhigay sidan farqada saddexaad urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada qaranka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran farqada afraad xisbiyo waxaa loola jeedaa xisbiyada qaranka ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee tooska ah ee golaha wakiilada iyo kuwa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka waxaa lagu kaabay farqadan cusub oo u dhigan sidan doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey ururo ku meel gaara iyo xisbiyada muddadii shahaadada xisbinimo ka dhammaatay qodobka labaad mabaadida guud iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa uu u dhignaa sida tan qodobkiisa lixaad marka ay dhacdo in laba urur iyo in ka badani isu tagaan si ay u samaystaan isbahaysi urur slash xisbi ku biiro inta ka horeysa doorashada golayaasha deegaanka waxaa loo soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqul asal ah original oo heshiiska isbahaysiga ah
waxaa loo dhigay sidan. Number 6, markan ay dhacdo in laba urur iyo in ka badan isu tagaan si ay u sameeyaan isbahaysi urur slash xisbi ku biira inta ka horeysa doorashada madaxtooyada, waxaa loo soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqulka asalka original oo ah heshiiska isbahaysiga. Qodobka 4, codsiyada diiwaangelinta iyo qorshaha araajida waxaa u dhignaa sida tan. Qodobka 3, xarafkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa loo dhigayaa sidan. Xarafka 3, qodobkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa marka ay u wada buuxsamaan jiritaanka muddo dhan 10 sano iyo helitaanka fursad ay ka qaybgalka laba kal doorasho. Ereygana waa in lagu daro kuwa la macnaynayo ama erey bixinta xeerka, isagoo ah waa wadarta doorashooyinka ee loo gelayo xilalka 5 sano ee dastuurka ama xeerka baarlamaanku jideeyey oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa lagu kordhinayaa 2 farqadood oo kale ah. Nambar 4, xisbiyada hore ugu helay ruqsadda si waafaqsan xeerka 4/12/2011 marka ay dhammaato muddo xileedkoodii ahaa 10 sano si waafaqsan xeerkaasi, iyagana waxaa loo raacayaa isla farqadda qodobkan farqadiisa 3 S, inta ay hirgelayso ka qaybgalka labada doorasho ee madaxtooyo si waafaqsan ruuxda iyo qasadka loogu ekeeyey muddo xileedka xisbiyada oo ah 10 sano. Qodobka 5, xisbiyada qaran iyo ururada ku meel gaarka ah waxa uu u dhignaa sida tan. Qodobkaas waxaa loo dhigay sida tan. iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxaa lagu daray farqada cusub oo u dhiganta sidan: kormiil kasta oo ku timaada muddoxileedka madaxtooyada waxaa iyana la kordhinayaa xisbiyada qaranka ee hadda jira ilaa inta laga gaarayo doorashooyin isku sidka. Qodobka 6, kala reebidda xisbiyada islaas ururada ku tartamaya doorashada tooska ah waxaa uu u dhignaa sidan: Number 1, 3 xisbi slash urur doorashooyinka dowladda hoose oo helay 20% codadka qodob kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbiga. Haddii hal xisbi oo keliya ku guuleysto doorashada oo uu helo 20% codadka gobol kasta, guddigu waxay u aqoonsanayaan xisbi qaran isagoo labada xisbi ee ku xigana ee suggeynta codadka boqolleydaana loo aqoonsanayo. Haddii ay si isla ekaato tirada boqolleyda gobollada ee laba urur ama ka badan, waxaa loo kala saarayaa sida ay u kala bataan tirada guud ee codadkooda. Haddii urur siyaasadeed midna gaari waayo 20% waxay guddigu u aqoonsanayaan xisbi qaran saddexda xisbi ee ugu tirada badan codadka doorashooyinka boqolleyda gobollada dalka. Tobankii sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Hase ahaatee, waa in urur siyaasadeed la abuuraa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa loo dhigay sida tan: saddexda xisbi slash urur doorashada tooska ah ka hela 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbi. Haddii hal xisbi oo keliya ku guuleysto doorashada oo uu helo 20% codadka gobol kasta, guddidu waxay u aqoonsan doontaa xisbi. Qodobka 1 baa wax laga bedelay, iyo qodobka 5 oo odhanaya 10 sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Hase ahaatee, waa in urur siyaasadeed la abuuraa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka meeshii ay markii hore ka ahayd golayaasha deegaanka. Shaqsiyadda qaanuunka ee xisbiyada waxa uu u dhignaa sida tan: saddexda xisbi qaran
ee loo aqoonsaday xisbiya qaran waxa ay leeyihiin shaqsiyaad qanuuni ah legal personality. Xisbiyada siyaasaddu waxay xaq u leeyihiin inay ku tartamaan doorashooyinka deegaanka soo socda, hase yeeshee waa in guddiga diiwaangelintu u soo gudbiyaa waxyaalahan ay magaca xisbiga oo dhammaystiran, ujeedooyinka xisbiga, qaabdhismeedka xisbiga iyo waxyaaha uu ka kooban yahay, xarunta dhexe xisbiga oo ah Somaliland gudaheeda, qaabka lagu soo doorto oo lagu bedeli karo muddada xilka mas-uuliyiinta xisbiga, shuruudaha xubinta lagu noqon karo, iyo sababaha lagu waayi karo is-casilaada xubinta ama mas-uulka. Qodobka ugu dambeeya kaas wuxuu qodobo khuseeya sida xeer hoosaadka xisbiga lagu bedeli karo. Waxaa loo dhigay sida tan: waxa ka bedel lagu sameeyey qodobka labaad oo odhanaya xisbiyada siyaasaddu waxay xaq u leeyihiin inay u tartamaan doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee soo socda, hase yeeshee waa in guddiga diiwaangelintu u soo gudbiyaan waxyaalahan. Qaybihii hore looga baahday oo dhan baa la taxay. Qodobka 11aad: musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah ee tooska golaha ee golayaasha qaranka waxa uu dhignaa sidan: qof kasta oo muwaadin Soomaaliland ahi wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna doorto, hase yeeshee waxaa musharax noqon kara muwaadin Soomaaliland. Xisbina soo sharaxay buuxiyana shuruudaha xeer ku jideeyey, ma bannaana in musharax madax bannaan oo aan magac xisbi wadanin isu soo sharaxo. Guddiga fulinta ee xisbiyada ayaa soo magacaabaya musharaxiinta uga qaybgalaya doorashooyinka golaha golayaasha wakiilada. Guddiga xisbi ee gobol kasta ayaa soo magacaabaya musharaxiinta xeerka degmooyinka. Mar kasta oo la furayo tartan ururada siyaasadda ee gobollada gobollada deegaanka lixda gobol ka hor muddada ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka waxa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama ku biiri karo urur slash xisbi siyaasadeed oo uu doono. Waxaa loo dhigay sida tan: waxaa la bedelay qodobka 4aad oo odhanaya mar kasta oo la furayo tartanka ururada siyaasadda ee tooska ah lix bilood ka hor mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka waxaa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama uu ku biiri karo urur slash xisbi siyaasadeed uu doono. Qodobka 42aad: xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi waxay u dhignay sida tan: xisbi kasta slash urur uu ku guuleysan waayo doorashada golayaasha deegaanka waxay ku biirayaan iyaga oo xubnahooda golayaasha deegaanka ee ay ka helayaan degmooyinka dalka saddexda xisbi qaarada ee soo baxay kay doonaan, waxayna qoraal ahaan ugu gudbinayaan guddiga diiwaangelinta muddo aan ka badnayn hal bil 30 maalmood. Nambarka 2aad: haddii xisbigii mudanaha golaha wakiiladu uu ka tirsanaa ka dhaco tartanka ururada iyo xisbiyada, waxaa mudanaha ku biiri karaa xisbiga uu doorto, wuxuuna dhammaysanayaa muddo xileedka u harsan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxay dhammaysanayaan muddo xileedkooda inta uga harsan haddii xisbigoodu soo bixi waayo, waxaana u furan inay galaan xisbiga ay doonaan. Waxaa loo dhigay sida tan: qodobka 1aad baa wax laga bedelay ururaya xisbi kasta slash urur oo ku guuleysan waaya doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada waxay ku biirayaan iyaga iyo xubnahooda golayaasha deegaanka ay ka helaan degmooyinka dalka saddex xisbi qaran ee soo baxay kay doonaan, waxayna qoraal ahaan ugu gudbinayaan guddiga diiwaangelinta muddo aan ka badnayn hal bil 30 maalmood. Intaas isagana lagu bedelay qoraalkaasi intaasuu ku dhammaystiraya.